Namibia waa wadan ku yaala xeebaha koonfur galbeed ee qaaradda Afrika. Waxa uu kaabiga ku hayaa badweynta Atlantikada oo jihada galbeed ka xigta, waxa uuna xad dhuleed la wadaagaa wadamada Botswana, Angola, Zambia iyo South Africa. Sidoo kale wadanka Zimbabwe ayuu la wadaagaa xad ka yar 200 mitir oo aan marar badan lagu sheeginba. Windhoek waa caasimadda wadanka Namibia, waa mid ka mid ah caasimadaha ugu nadiifsan uguna quruxda badan adduunka. Waxay ku taalaa laa kala qaybisa 2 burood, waxa ku wareegsan kuna dhex yaala beero, goobo dabiici ah iyo dhismayaal casri ah. Waxa ay leedahay suuqyo waaweyn iyo cimilo aad u soo jiita dalxiisayaasha dunida. Haddaba qaar ka mid ah qodobadan hoose ayaa Namibia ka dhigay wadan aan Afrika laga jeclayn, laguna tirin wadamada qaaradda. Badi dadka qaaraddani ku nooli aad uma yaqaanaan wadankan. Namibia waa wadanka 34-aad ee adduunka ugu weyn dhul ahaan, laakiin waxaa ku nool keliya 2 milyan, taasoo ka dhigaysa wadanka ugu cufnaanta yar dad ahaan. Keliya Mongolia ayaa ka hooseysa magaalada Windhoek, waa caasimadda wadanka iyo magaalada ugu weyn. Waxay ku fadhidaa cabir ku siman kalabad baaxadda dhuleed ee New York. Haddana waxaa ku nool keliya 324,000. Namibia waxay ka mid tahay wadamada Afrika ugu qanisan. Inkastoo wadanku qani yahay, haddana dadkiisu uma siina khayraadka. 5% ka mid ah dadka dalka badidood waa caddaan ka soo jeeda qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka, kuwaas ayaana maamula dhaqaalaha wadanka. Waxay gacanta ku hayaan 71% dhaqaalaha wadanka. Xadiga shaqo la'aanta waa 72%. 55% ka mid ah dadka madowga ayaa ku nool saboolnimo aad u daran. Wadanka Germany ayaa Namibia xukumayay 1844-1915. Jarmalku waxa uu wadankan ka geystay xasuuqii ugu horreeyay ee dunida ka dhaca qarnigii 20-aad. Hereryo iyo Nabuka oo ah labada qoomiyadood ee dalka dega ayaa Jarmalku xasuuqay, waxaana xasuuqaasi galaaftay kalabad dadkii Nabuqiya iyo 80% dadkii Hereryo. Intii ka soo hadhay xasuuqa oo meelo lagu xareeyey ayaa markii la sii daayay waxaa laga qaaday dhulkoodii, waxaana loo musaafuriyey meelo kale, waana la takooray. Sanadku markuu ahaa 1920-kii, wadanka Namibia waxaa lagu wareejiyey kooxdii caddaanka ahayd ee haysatay wadanka koonfurta Afrika, kooxdii apartheid. Iyaduna waxa ay ku sii waday dhaqanadii guracnaa ee uu Jarmalku ku hayay dadka madow ee reer Namibia, iyagoo siyaasaddii midabtakoorka ahayd ku soo rogay dalkan cusub ee dhowaan loo gacan geliyey. Dhulkii beeraha ee wadanka ayaa waxaa qabsaday kooxo caddaan ah oo degay. Namibia waxa ay xurmadii qaadatay 1990-kii, laakiin weli xor ma ahan. Waxaa dhaqaalihii iyo waxsoosaarkii dalka ay ku dhacaan gacmaha dad kooban oo dalka u soo haajiray marar kala dambeeyey. Haddaba dadka caddaanka ee wadanka Namibia degani waa dadka soo hadhay gumeystihii Jarmalka iyo kooxdii apartheid, kuwaas oo wadanka haystay 1944-1990-kii. Waa ilaa 6% dadka wadanka, balse waxay gacanta ku hayaan badi dhulka wadanka. 42% dhulkaasi ka mid ah si gaar ah ayaa shaqsiyaad ay u qaateen, waana ku ganacsadaan. Qaar ka mid ah milkiilayaasha dhulkaasi ayaa wadanka ka maqan oo tegan wadamada Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Qayb weyn oo ka mid ah Namibia waa saxare, balse saxaraha waxaa ka buuxa dhaymon, dahab, maar, macdan kale iyo uranium, waana keedka labaad ee uraniumka ugu weyn adduunka. Macdanahan waxaa la soo baxa oo iibgeeya shirkado iyo shaqsiyaad kale ee reer Yurub. Dhaymonka qaybo ka mid ah waxaa lagu sifeeyaa magaalada Windhoek, balse badi waxaa qaata oo dibadda ku sifeeya shirkadaha soo saara. Waxaa jiray heshiisyo uu gumeysigii ka saxeexay xisbigii talada hayay ka horar xornimada oo shirkado iyo shaqsiyaad reer Yurub ah, kaas oo awood siinaya inay ku qaataan dhammaan kheyraadka wadanka Namibia iyadoo aan lagala tashan dadka dhulka leh. Wax yar ayaa kheyraadkaasi ka soo gala dadka dhaladka ee wadanka u dhashay. Dhulbeereedka wadanka waxaa ku shaqaysta warshado ay leeyihiin dadka caddaanka ahi. Namibia waxay adduunka u dhoofisaa hilibka lo'da, balse dhulbeereedka looma isticmaalo si loogu soo saaro dalagyo, keliya waxaa loo isticmaalaa sidii xoolaha loogu naaxin lahaa. Dadka madow ee wadanka waxaa gacantooda ka maqan dhulkii ay beeran lahaayeen, sidaa daraaddeed ma noqon karaan beeraley. Waxaa baryahan soo baxayay warar dowladdu ku cadaadinaya inay dhulka dib ugu qaybiso dadka si ay madowgana dhul u helaan, balse tani uma muuqato mid lagu dhaco. Wax ka yar 5% dhulkii dadka iyo ayaa dowladda qaybisay tan iyo 1990-kii. Dowladdu kuma dhacdo inay dhulkaasi dib u qaybiso sababtoo ah si xornimo loo siiyo waxaa laga saxeexday inaan dhulka la taaban karin. Waxaana jira qodobo lagu daray dastuurka wadanka oo qasbaya inaan dowladda faragelin karin dadka cad iyo danahooda. Qodobkan oo ay dowladdu ku qasbeen wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Kenya
Canada, Jarmalka Galbeed iyo Faransiiska. 30 sano oo wadankaasi xor ahaa wali dawladdiisu kuma dhirin in dhulka wadanka u qaybiso cidii wada lahayd si ay hadda sida ay hadda u socoto kama dhawaa dawladdu inay shacabka Namibia in dhulka la wada yeesho waxaana ay qaadan doontaa waqti badan si wadankaasi loo wada yeesho. Dhamaan dadka madow ee wadankaasi waxay isugiyaan intay cadaalad daradaasi u qarxayso sidii ka dhacday Zimbabwe Mugabe. Hadaba aan dib u eegno nolosha dadka madow ee wadankaasi Namibia. Qoomiyadda lagu magacaabo Himba ee dalka Namibia waxay ka badbaadeen xasuuqii ciidamada Jarmalka balse hadda waxaa halis weyn soo wajahay qaab nololeedkoodii. Wax yar ayaa iska bedelay tuulada Omuro oo ay jiilal kala duwan ku soo noolaayeen go'aano ka adkayd dunida inteeda kale. Markuu waagu baryo waa xilligii caanolisidda waana mid ka mid ah shaqooyinka maalinlaha ah ay dumarku tuuladu qabtaan. Maalmuhu way dheer yihiin laakiin qof kasta door ayuu leeyahay. Dumarka waaweyn ee wadanka Namibia kilomitro ayay socdaan si ay u soo dhaamiyaan biyo xaabana u soo guuraan halka kuwa kalena ay diiradda ka saaraan sidii ay u karin lahaayeen cunto ku filan si ay u quudiyaan dadka. Qoomiyadda Himba ayaa sidan u soo nooleed muddo dheer. Wiilashu inta badan waxay raacaan lo'da iyo adhiga, gabdhuhuna waxay xanaaneeyaan caruurta tirada badan ee meelaha ordaya. Mas-uuliyad la wadaago ayaa meesha ka muuqata. Laakiin tan iyo markii Namibia xornimada qaadatay 1990-yadii, noloshii qabab kala duwan ayay u kala miirantay. Dhalinyaro tiro badan iyo wiilal iyo gabdho leh ayaa bilaabay inay isaga tagaan nolosha gaabiska ku socota ee tuulada si ay ula jaanqaadaan xadaaradaha dunida ka jirta. Qaar ka mid ah dadka ayaa hadda ka walaacsan in arrintaasi ay ugu dambeyn horseedi doonto inuu dhinto dhaqanka Himbiya ama guud ahaan wadanka Namibia. Owen Katabaro oo ka soo jeeda qoomiyadda lagu magacaabo Himba kuna koray tuulada Omuro ayaa wargaasha u geeyey gobolka Kunuri ee ku yaalla waqooyiga bari ee Namibia oo ah dhul aan roob badnayn si uu soo tuso sida ay u bedelayso nolosha bulshadiisa. Waxaana soo dhoweeyey Nugabe oo ah caaqilka tuulada waxa uuna qabaa 4 xaas wuxuuna dhalay 19 caruur ah waana nin yar laakiin awood ayuu leeyahay. 3 ka mid ah caruurtiisi iskuul ayay dhigtaan qaar ka mid ah tuuladuna waxay u arkaan fikrad xun. Waxay sheegeen inay arkeen sida iskuulka uu bedelay nolosha caruurtooda. Caruurtan badankood markay iskuulka aadaan waxay la kulmeen wajigabax waxayna u arkaan in caruurta intooda badan ay iyagu ka sheekeynayaan oo istusayaan inaysan qurux badneyn. Caruurta madow qoomiyadda Himbu waxaa lagu yaqaanaa waxyaabo ay marsadaan oo laga sameeyey waxyaabo kala duwan oo isu dhex daraan oo ay ka kooban duxda, xoolaha, dhagaxaan, deegaankaasi laga helo iyo dambas. Midabka jirkooda ee madowga casaan xigaanka ayaa iftiimaya marka ay qabato qoraxda Namibia waxayna u sheegeen wariyaasha in qaabkan isku qurxiyaan ayna tahay waxa ay kaga duwan yihiin dadka kale ee caddaanka ah. Waxaase ka yaabiyey wariyaasha in Katabaro ay ku labisan yahay dharka reer galbeedka, sirwaal gaagaab kaki ah iyo shaati buluug ah. Ninkan oo hadda ah ganacsade heer gaaray ayaa sheegay in labiskan uu takooro islamarkaasina uu u baahan yahay in dadkan la labis noqdo. Dhalinyarada tuulada ayaa u arka Katabaro mid ku dayasho mudan oo guul ka gaaray nolosha. Ninkan ayaa la rumaysan yahay in dhalinyaro badan oo nolol wanaagsan u doonta magaalooyinka waaweyn ay dhibaato halka kala kulmaan, qaarkoodna ay noloshoodii kharibaan. Magaalada ugu dhow tuulada oo ah Ubuwa oo uu gaariga u soconayo muddo saacad ah, maqaayadaha iyo dukaamada waaweyn ee ku yaala magaalada ayaa dadku tuulada dareensiyaan nolol ka duwan inay haystaan. Baar lagu magacaabo Arsenal ayaa ah goobta ay inta badan isugu tagaan dadka qoomiyadda Himbuwa ee ku nool Ubuwa, kuwaas oo u badan dadka madowga ah. Waxaana leh nin qoomiyaddaasi u dhashay oo lagu magacaabo Seblon, islamarkaasna saaxiib la ah Katabaro. Dadka isugu yimaada baarkan ayaa meel isaga dhiga nolosha tuulada, waxayna ka sheekaystaan waxa caalamka ka socda. Mararka qaar waxaa ka xumaada inaan arko qof Himbu ah oo halkan khamri ku dhawaaqay iyo weliba kuwa xiran labiska reer galbeedka, ayuu wariyaasha u sheegay ninkan Nabura. Haddaba waxaa aad u xun nolosha ay ku nool yihiin dadka madow ee wadankaasi Namibia, iyagoo wadankaasi ay ku haysato saboolnimo aad u daran.